kulan aan caadi ahayn oo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa waxa garwadeen ka ahaa gudoomiye shaqaadan Maxamed Nuur Aadan Madobe iyadoo fadhiga ay soo xaadireen badi xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya hase yeeshee kulankan aan caadiga ahayn ayaa waxa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda Jabuuti mudane Dileyte Maxamed Dileyte kaas oo safar shaqo ku yimid gudaha magaalada Muqdisho gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe ayaa ugu horeen khudbad kooban ka jeediyay fadhiga isla markaana ka xog warramay xiriirka walaaltinimo ee ka dhaxaya Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhaxaysa labada baarlamaan oo Jabuuti iyo Soomaaliya ee baarlamaanka 12aad ee runtii guulihii baarlamaanadii ka horeeyay soo aasaaseen meel fiican buu soo gaarsiiyay ee xaqiiqdii waxa la taaban karo yacni markasta oo golo baarlamaan isin yihiin xukuumadda iyo madaxtooyada iyo dadaal badan ay soo sameen jireen shuruucda muhiimka ah waxyaalaha ma dhibaatooyin ka taagan yihiin marmar duruufo daraadooda waxay u suurtagali weysay duruuf waqtiyada la soo dhaafay in maaragtay shuruucda muhiimka ah dalka caqabada ku ah in la meelmarin waayo duruufo jirtay golihii naga horreeyey mise baarlamaan naga horreeyey baarlamaanka 12aad ilaahay wuxuu ku manaystay wax kasta dalkan caqabad ku ahaa in maaragtay yacni cunaqabateynta dalka saarnayday deemihii dalka lagu yeeshay wixii oo dhan caqabad ku ahaa shuruuc kasta dalkan yacni dowlad iskiis ka hor gudbanaa baarlamaanka 12aad labadiisa gola hadda hal gol aan ku fadhina golaha aqalka saaran waa kulan baa la kulmi doontiin insha allahu labadaas golo aan kala harin waxay ku guuleysteen dhammaan inay caqabadahaas dalka ka qaadaan oo dalkii deynta laga cafiyo cunaqabateynta laga qaado maanta ay soomaali noqoto dowlad xuquuq dhammaystiran caalamka ku leh ururada caalamka maaragtay kuraastooda ku fadhida sida United Nationska maanta golaha amniga in maaragtay maanta ay ku guuleystaan yacni East Africa inay ka mid noqdaan in cunaqabateynta laga qaado in ciidamadoodii qalabkii iyo wixii ka mamnuucnaa oo cunaqabateynta ka saarnaa maanta laga qaado xaqiiqdii gudoomiye waxaan ku caddaynaynaa golahan hortaada fadhiya oo aqalka sare lagu soo daray macalin dalka madaxdiisa aan loo kala xirin in ilaahay nagu guuleeyey ee maanta soomaaliya ay tahay dowlad wixii maaragtay shuruuc caalamka ugu baahnaa u dhammaystirmeen inay soomaaliya maanta tahay sababtaasna golaha maanta ka hor fadhiyay doorka ugu weyn ay ka qaateen ayada oo aqalka sare la jiro docda kale gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti mudane Dileyte Maxamed Dileyte ayaa dhankiisa khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey isagoo ku hadlayay luqadda Faransiiska waxa uu sheegay in xiriir soo jireen ah iyo mid walaaltinimo uu ka dhexeeyo labada dal waa Soomaaliya iyo Jabuuti halkaasna laga sii hayn doono isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya dib u dhiskeeda ay ka shaqeysay Jabuuti ilaa iminkadan ay garab iyo gaashaanba u tahay siduu hadalka u dhigay Aadan Madobe Nous avons eu le privilège de vous accueillir en visite officielle, accompagné de représentants éminents du peuple somalien. Que ce soit lors de ce jour parmi nous à Djibouti, ou durant ces quelques temps passés dans l'hospitalité agréable et chaleureuse de la nation somalienne, il me faut souligner que l'agenda est comme à chaque fois chargé. Devant nous, le sujet des discussions et des séances de travail sont conséquents. bishii may aynu soo dhaafnay waxaa sharaf aan la soo koobi karani ahayd inaan ku soo dhaweeyo booqasho rasmi ah walaalkay Aadan Madobe iyo waftigu hoggaaminaya ka socda golaha shacabka waftiga oo nagu yimid dalka Jabuuti mar kasta oon wala kulanno ama kulanada shaqo wala qaadanno mowduucyada wada hadalka iyo kulamadu waa mid aad miisaan weyn u leh aadna noogu culus dans une conjoncture globalisée avec les défis variés tant sur la scène nationale régionale qu'internationale Nous sommes amenés à nous confronter à des enjeux qui requièrent de plus en plus une coopération accrue. C'est pourquoi nous devons, nous représentants du peuple, impulser davantage la dynamique de notre entente au niveau de la coopération parlementaire, surtout. Oui, tous ensemble, nous pourrons œuvrer plus et mieux avec le gouvernement djiboutien et somalien, tant sur la réflexion des stratégies à mener que sur la mise en place des orientations à s'exécuter pour accroître les flux, le volume et les secteurs des échanges entre nos deux pays. Aussi, nous pouvons apporter une nouvelle vision sur les axes de coopération et sur les voies et moyens de développer, car notre relation de partenariat
et aussi transversal que susceptible d'être déchiffré encore. إيدون كجيرنو حالات عالمية أن وجهين عقبات كلا دوين أو كلا له هير قرن هير قبل يهير عالمية وح مهمة إن لا تعالى دباتوين كا إنكو إسكاشن إن يس أفقرت تحسن وسبب تأي وكيلة قلها شعبك أو جب هي هنا إس كرو قادان إس أفقرت كا يس ويدارسي أركتيرة لبده برلمان ها دمانتين لبده ندل waxaan si wada jir ah uga shaqeyn karnaa iskaashiga taasuna ogolaanaysa inaan si xeeladaysan uga fakarno jihada aan ugu horumarin karno xiriirkeena sidoo kale waxaan ku dadaali karnaa sidii aan u kobcin lahayn mugga iskaashiga iyo waxyaabaha kala duwan si aan u abuurno aragti cusub oo ku saabsan iskaashiga labada shacab xiriirkeena wada shaqeyn waa mid ku fidaya dhinacyo badan hase yeeshee waxaanan u haysanaa fursad inaan sii ballaarno xiriirkaas Abdulqadir Maxamed تلفزيون CBA مقالة مقدشو